وياي مركا أن فيرنا ما أنت ضدك هجان كأو أمد أما دورك علماء ده هيان أما دورك دغن كه هيان أما دورك سياسة ده هيان ماشي دوني بهك جيران أرمها ما أنت بلشده كده حجرا روح والبقالك ما أنت مالك هذا ليو أما وكلجي هذا ليو أما فريق دروك هذا ليو سداس أن لو ود أوجيها وقف البوجيها ووجيها حدنا إستجوا هوشي قعنتك وهي قبشده دي ويكو أذكر أقوده حقيقة جدا. هرتا دتك ما أنت هرمود كنوع وحاجرنا إسا ماشي كصبحين وحكي صبحين دل بربرسن ومارتي محوها نظام كيسولون بربري أي كسر بحبحين لقى ما في لايو أي قاسي إن أي وحاجة جيان ما قرتي وحال إلى هذا فكر كي مشكلة ده كاني لقى ما يبينو حالك كان إن ما دام مركا أوفي لسطو ما أنت دقن كا السياسة ده يا واحد صعداي تدك نحبو ذي وتدك حالة ده جرتة كيف إيدي سلا مرك محارو بعنا هاي دتك هذا دعنا هاي إنا حلنا وإن عادت بني آدم كبدنا أروح هرتي سكان موقضة أيها اللوين ما قرت لكن هدي عاد بالوضو شيء جو ناكسن محي لي حان تصار عنك سوق هذه كرا لبك كح أو كلوي كح كشقيسة فوضة يا دبتة يا كح وانا كشقيسة كح هذا ندي مقنته هاي كوانا ويفيد السنية تصالو مرك وحواي dad ka maantay nahor boodaya hadii ay jiri lahaayeen nidaam wanaagsan dadka noocaas ma soo baxeen laakiin maxay soo baxeen waa xaaladan ku jirno dhimma laha xaaladan waa ka soo way xaaladan ayuu ku jiraa Soomaa waa inaan xaaladan anagu bedelno marka si dadkan dadka bedelan u yimaadaan laakiin ma inaan sugno dadkii ayaga ahaa in ay xaaladu bedelaan ila dadka xaaladan soo saartay hadii حالات في عنجر لا ذكر نوع عنا من صباحين مرة قاركود إنه حالة حكمة إله كجرتو تصارع بسينا حكمة إله كجرتو هدي ذات كان نوع عن إيمان لهاي ذات في عن هدي حاجة كسر ده بيحلى هاي الحمان تا حمان تا بس كود الهاي بر وحلا متى أرض جا امتحان كهدو وحب جرنين وكل عيا وصل أنا جن عايز أتوه أرض جا مركو وأرض وكيان بقول لبعتن أما صدنا وكيان كنت اللي جرب وكل عيا دو معنا بس كباسي كور ده أرض جا سخروس على annaga waxaan dad fiican noogu soo baxaynin annagii mujtamaac meesha aan marayna waxaan ay mujtamaac ku dhacay imtixaanka marka dadka noo soo baxay waa dadkii imtixaan ku dhacay laakiin waxaan jecelnahay ayadoo sidaana in dad fiican ka soo dhaxbaxaan waa adiga beer aan si fiican u beerin oo aadan ku dadaalin oo aadan waraabin inaad ka fishid inay miro fiican ka soo baxaan waa la yaab waa ilaahay ugu beddel galay maxay ilaahay daartaa wax ka dhigay daar sabab ka dhigay waxa la yiraahdaa mar walba natiijo heshid natiijadaani وأنا في رصيد نتيجة الربيع ما يتها مايا ما حكى أنا مركا أنا قدت كان ما أنت نهر بودي قدت كان ربنا ما أي مركا أنا كو عبادي نكو قيلين ما حكى أنا قدت كان هنا نوي ما ذا تاسع مهم أنا كشقينه قدت كي كشقينه أنا تلعب ده كو أتوقع كله هو قدت كان كدا كان هي إن أي أيه هو أي بلابان هو يران إن كل ما هو يران إن شقدا بلابان shaqada ana waa shaqo dheer waay caqabado badan leedahay waqti badan leedahay dadka qaar marka dhowr waxyaabood baan la kulmaa marka qaar waxa kale waxba laga maqan karo taa waxa uu jawaabaa adduunyadan caqabad ka soo timaada xal bay leedahay imtixaanka ilaahay ku marayeen waa mid aad ka bixi kartid marka aad dhibta dhulka joogtid waxyaabaha shaydaanku isku dayo inuu ku quusiyo isku dayo hadda ka soo qof salaada marra ka taga marra tukada markuu ka tago wuxuu leeyahay weligaa ma tukanaysida iska daa haddana waa ka tagi doontahay waa quusta shaydaanku isticmaalo dad waa xiliin maanta hadda saanahay weligaa wax ma xal ismeynaan ma macquul maaha way xal ismeyaan laakiin ma dahayno way iska xal ismeyaan waa inaan dadaalkii la nimaa way xal ismeyaan laakiin waa markaan dadaalkii la nimaano dadkeedii markaan raadinoon helno lababa anima ogol in la yiraahdo waxba ma xal ismeyaan waa quus way taas sidoo kale ayada waxba la qabanin oo gacmaha la joogo la iska joogana rajayn la iska qaba ah waxba iska xal ismi doono labadaaba waxa weeye waa laba dariiq oo aan waafaqsanayn caqliga dariiqa saxda muxuu yahay war mushkilad kasta igu dhacda waan ka bixi karaa laakiin dariiqa kale muxuuna yahay waa inaan dadaalkii aan la imaado dadkeedii waa inaan raadiyo dadaalkeeda la imaado waan ka bixi karaa markaas way burburkii kadib soomaali haddaan nahay kolkii horeba wadamo kaleeto oo waxa weeye
kalaba baxsan baynu ku kala jiray tusaalan Soomaaliya markii laga tago hadda isbeddel baa yimid oo burburkii kadib Soomaaliland waxa dhahan Soomaaliya intaadii kala tan gooni wagoon Djibouti horey wadan madax banaan u ahaayeen qayb Soomaalida kamid ay Ethiopia kamid yihiin qaybna Kenya kamid yihiin inta waxa dheeraaday qolada qolada uu awoodo badan bar noqotay oo ah qolada qurbaha aaday ee wadamada kale to aaday dib u dejinta wadamada kale ta kale ummada kala duwan ee kala bay'ada kala deegaanka inkastoo dhaqankii iyo diintii iyo ehelnimadii qaraabadii hal meel tahay Soomaalina aan wada nahay isu keenidooda iyo hal wada marintooda ma laga yaabaa in caqabad u tahay in kala duwanaanshuhu waa awood caqabadna waxa ila afar shan wiilo shan iyo wiil iyo shan gabdhood oo walaal haday dhashaan way kala duwan yihiin way kala midab duwan yihiin way kala cid duwan yihiin way kala dabeecad duwan yihiin sida kala duwanaanshuhu mabaadiida in laga midaysan yahay ayaa muhiim ah laakiin in la kala duwan yahay awood ayay samaysaa sababtu waxa weeye adiga meesha ku adag tahay aniga waan kuba adka daciif baan ku ah ani meeshan ku adka idin kuma adka waa iskaalmaysanayna dadka arkaysid oo kala duwan oo Soomaalida meelaha kala duwan ku nool nool soomaalinimada islaanimada ka dhexaysa laakiin qolaba meel bay ku fiicantahay qolaba meel bay ka liidataa wasaasi ku xirantahay sideedana qof bini aadama iyo ummad dhammaystiran ma jirto marka kala duwanaanshuhu waa wax ilaahay ugu talagalay adduunyada waana waxa ay wax ku dhismaan waayo ayadu caqabad ma aha laakiin caqabadu waxay tahay mabaadii ilaahan haddaa ka soo qaadna meesha ugu hooseyso guriga ah aabaha iyo hooyadu haddayna caruurtooda wax mabaadiya u dejin waqtiga la seexanayo waqtiga la soo kacayo maaragtay muxuu ahaa waqtiga wax la baranayo waqtiga xataa TV-ga la daawanayo qofkani mas-uuliyadda guriga uu ku leeyahay xaqa uu ku leeyahay haddaan mabaadii cad aan la dhiginin waa isla wareerayaa hadda waa sida haysata guryaheena ugu badan ilmihii ma fahmayaan waalidku wuxuu ka raba waalidka wuxuu ilmaha u sheegaya ma garanayo maanta waxba u sheegay beri waxba u sheegay maanta wuu canaan bare laakiin haddii mabaadii uu qoranto leeyahay gurigan sidaana looga dhaqmayaa haddii aad wax ka qabtay mabaadiida waad su-aali kartaa waxa leedahay mabda'aas aniga kuma qancin halaga bedelo sababtiisaad keenaysaa laakiin waxa loo nool yahay qofka xorriy qofka mas-uuliyadna uu leeyahay xuquuqna waa laga rabaa asaga xaqna uu leeyahay xuquuqna waa laga rabaa fikrad cusubna uu keeni karaa xataa way ka mid tahay maaha mabaadiidu awaamir la raacay qayb furan baa jirto ah wixii fikradoo cusub waa laga hadlayaa waa lagu darayaa wixii hagaajina waa la hagaajinayaa wixii wax ka qaldan waa la saxayaa laakiin waxaa la rabaa mabda' inuu meesha yaalo hadda anaga marka ummadeena Soomaaliya marka u fiirsa xagga diinta wax mabaadiya ma yaalaan xagga siyaasadda wax mabaadiya noo taala male caafimaadka sidoo kale waxbarashada qoyska oday dhaqameedyada waxaa arkaysa odayga dhaqanka reerka muxuu ku maamulayaa mabaadii male ayagana maxay ku raacayaan mabaadii male waxaa rabaa marka in mabdada odayga dhaqanka mas-uuliyadahaasuu leeyahay xuquuqdaasuu leeyahay waxaana waa laga rabaa hadhow markuu wax ka soo bixiwaalaya mas-uuliyaddaasa ahay mas-uuliyaddaada kamaada soo bixintaa kamartaaba ka soo bixin markuu galo waxa mas-uuliyaddiisayna waxaad gashay hebel hebelo maxaa lagu dhahayaa ilaa wax ka dhexeeya jira sidoo kale shacabka u talinaya wuxuu leeyahay waxaa idin ka rabin maada qabanin maxaa ila mabda'a maada qaban ama waxaa idin ka rabin baad qabateen laakiin badanaa waxaad moodaa markaan dadkii damqanayay ay isku duumaan kadib nidaam waxa koowaad ay sameyna waa inay mabaadii dhisaan dadka ka dhexaysa ayaga dhexdooda xataa dadkaan raba inay ummadda soo nooleeyaan se u soo noolaanayna ummaddeena xaggaasi joogta maxaa naga dhexeeya mabaadiya see dadka ula hadlaynaa maxaa naga dhexeeya ma maaragtay muxuuse wax u dhisaynaa waana wixii qoran yihiin waxa qoran macnaheedada waxay umalay inaan laga leexan karin maaha wuxuu waa inay qoran yihiin mar walbana waxay leeyihiin waa laga jawaabayaa natiijada la rabaa haday keenaana waa lagu soconayaa mabda haddii natiijada la keena waa la bedelayaa mabda'ii waa la bedelaya mabda'ii baa la bedelaya waxaa leeyahay waxaan baa khaldamay maxaa khaldamay waxaasaan mabda'aasaan ku dhaqanay okay mabda'ii maxabaa ka dhiman waa inaan ka fikirno inaan saxno marka meel loo noqdo ilaa hadda malihin anaga taa waa marka dadkii inaan raadino dadkii horta ka dankanaya dalkaani iyo dadkaan inaan raadino haddana inaan dhisno mabaadiidii ayagana ku dhaqmi lahaayeen sida dalkii usoo qayb walba oo ka mid a noloshana ha ahaato waxbarashada caafimaadka oday dhaqameedka siyaasadda ganacsiga qayb walbana sidii mabaadii loogu dhisi lahaa dad fiicanna loogu raadin lahaa in laga shaqeeyo.